السلام عليكم هدي أن كويديو سيدي شاهو jirkaagu u saameeya sidaan wada ognahay shaaha oo la cabo cuntada kadib waa caado ay dad badani ku dhaqmaan oo ay Soomaalidu ka mid tahay gaar ahaan xilliga quraacda iyo cashada kadib daraasado caafimaad oo la sameeyay ayaa lagu ogaaday in arintani ay leedahay dhibaato aad u weyn saynisyahano u dhashay dalka Jarmalka ayaa ka digay shaaha cadayska ah oo saameyn xun ku yeelanaya caafimaadka aadanaha cilmi baarayaashan ayaa sheegay in shaaha caanaha lagu darsado ay sababi karaan in kaliyaha ay dhagaxan ku beermaan xaaladuna way ka sii dari kartaa dad badan oo dunida daafeeda ku nool ayaa aaminsan in shaaha cadaysku uu yahay mid faa'iido badan leh si maalinle ahna u caba la'aantiina aanu joogi karin cilmi baarayaashan u dhashay dalka Jarmalka ayaa waxay sameeyeen daraasad balaaran oo ah saameynta shaaha cadayska ah ee dhinaca caafimaadka aadanaha daraasadan ayaa loo sameeyay laba qaybood midkeed uu yahay cabida shaaha cadayska ah halka midka kalena ay ahayd in shaaha bedelkiisu ay cabaan biyo caadi ah markii ay dhamaatay tijaabadii ayaa shaybaaro lagu sameeyay dadkii mutadawwiciinta ahaa ee daraasada ka qayb galay waxaa soo baxday in dadka shaaha cabaan ay la kulmeen dhibaatooyin isla markaana la arkay in kiliyahooda ay dhagxan ku sameysmayaan halka dadkii biyaha sida caadiga ah u cabayayna aan wax dhibaato lagu arkin dhanka caafimaadkooda sidoo kale fikradda daraasadan ayaa lagu ogaaday dhibaatada uu shaahu leeyahay marka cuntada la cuno kadib caleemaha shaaha waxay si xun oo aan suubanin u saameysaa hawsha dheefshiidka jirka aadanaha waana marka la cabo shaaha cuntada kadib sidoo kalena daraasadan ayaa tilmaamaysa in shaaha la cabo cuntada kadib ay kor u qaadayso khatarta ah in qofku uu wajaho mushkilada caafimaad oo dhib badan kuwaasi oo la xiriira wadnaha halbowlayaasha dhiigga iyo xididada dhinaca kale cilmi baaris caafimaad oo ay sameeyeen khubaro Shiinees ah ayaa lagu ogaaday in dadka caba shaaha aadka u kulul ay intooda badan ku dhacaan kansarka hunguriga halkani ayuu ku eg yahay muuqaalkeena wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh